فيصل انت عاد كنت شرتي جبهه انت انا توس دي وين كان اظن نقول ها هي مرنا مر وقت والله كل مر نلصقي بها شرتي الله يرحمه محمد حاجي موسى مركي ان تلوني اي ان تغني محان كو راهذا ان تغني جي دي ان تغني اي مرسه نو صدر وحن تغني ماشي الله يرا قري حن يدغي قري حن لبا نبا نهين caagado caagadii caasho galqaad baa loo oran jiray geel shuru qaadan jiray ayaan soo qaadanay dabadeedna wuxuu goray xun soo saxmiya marka aad baa loo degana geel shiraha ku badnaa deed markii aan magaaladii soo galay markii ninkii sarkaalka ay meesha haystay iyo askartii iyo meheradihii iyo dhulkii ay joogeen ayaan iska dhex marmaray marka xerada ayaa la yidhi soo saxmiya berigii dambe waa la miinayay markaa miino may lahayn deedna casar baan baxnay xerada halkaa magaalada waqooyi beri ka yar xagtay ayaanu tagnay markaa geel fara badan baa xerada dhex taaqayay dabeedna geeli baanu kaxkaxaynu dee dhegada galool iyo caagadan oo isdhegada gahayd iyo caagadan oo iska sidanaa geeli baan wadno dhowr jeer nala hadleyna war maxaa war soo baydho qaar u nimeyo maxaa doonaysaan geel inaan la joogna calaa iyo kulli xaal dabadeed markaan hawsheedii ka boganay ayaan baxnay magaalada aan tagnay magaalada markii aan tagnay ayuu ninkii meesha haystay shiriyay magaaladii geel qurco weyn halkaas u saaray dabadeed wuxuu yidhi waxay nala joogaa qurmista way idinla joogtaa ka warraba nimankii way nala joogaan iminka shirka way fadhiyaan markaa waa fadhidaan idinkuna anaguna fadhiyaa markaa maanaan dee kulle kayr kayr badan iyo naxdib badan talomay idinku idin sheegayaa markaa si guud buu hadlayay laakiin wuxuu maan u qaadanay inuu annaga waaba idin arkaaba talo goorma idin taabanaya yaa adigu sidii baanu ku kalaba midkaayaba mar buu kaaugaga horkacay anna xaggii suuqii baan qabtay deedna maqaaxidii aan markii hore fadhinay ayaan caagadii ka qaatay sidii baan ku baxnay haddana kuwii waardiyahana qabtay qurmis baa tiina warmanihiina waxaan nahay niman geel jira wagaasoo adigu sidii dirqigaasaanu kaga badbaadnaanu kaga baxnay